سياسي اسماعيل هربوبا او كترسن سراكيش سرسري حزبiga mucaaradka wadani oo inta badan ka faalooda siyaasada geeska Afrika ayaa ka hadlay safarkii raisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Mastrabai Ahmed oo uu ku tagay dalka Soomaaliya isla markaana uu kula soo kulmay dalka Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore ayaa sheegay in raisul wasaaraha uu sameeyay siyaasad cusub oo la isku dhexgelinayo bulshooyinka ku kala dhaqan Soomaaliya iyo Ethiopia isla markaana lagu sii wanaajinayo xiriirka ay lahaayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia waakan isagoo arinta ay arimo dhowr ka hadlaya oo dhisay noqso nahay 500 sano ugu dambeeyay ba hadii ay araaqil farban ay hor imaanaysay ayaa prime minister ku aad u qeexay inuu doonayo inuu hadilmi siyaasada wax ka bedelo in hadilmi xadii ilaa xadii la gaarsiin karo siyaasadaas in labada wadan iyo labada dad ay hadilmi muxuu ahaa hab federaal oo kalaba ay isugu yimaadaan kolkaas runtiina aalam koodan aad iyo aad baa arintaa looga falanqeynayay amba waxa noqoto dhinaca carabta amba dhinaca afrikaanka amba dhinaca reer yurub amba dhinaca amreeka kaas wararka oo dhamaad aad iyo aad baa loo qaadaa dhigay arintaas waana arin muhiim ah oo hadil meey muxuu ahaa mandaqadan aynu ku noolahay hadii ay arimahaasi hadil meey hore u socdaan ka soo saari karta mandaqad runtii aad uga duwan siday ahaan jirtay iyo hadilmeey muxuu ahaa in arrimihii badnaa ee hadilmeey iska horimadka keenayay laga ay mandaqadu ka degi lahayd khaasatan ciraaqaadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka sidan holaba u sheegay ilaa 500 sanadood hadilmeey muxuu ahaa aad moodaysay in hadilmeey muxuu ahaa aad iyo aad u murugsanaayeen dhinaca kale siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa ka hadlay danta Soomaaliland ugu jirto safarka uu raisul wasaaraha dalka Ethiopia uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo sida loo baahan yahay inay uga faa'iideysato dawladda Soomaaliland waakan siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa isagoo arintaa ka hadlaya Soomaalida ay degan yihiin kulka geeska Afrika hadil meey dhuntii wax u Soomaal lahaayeen caalamku waa dhul Soomaaliyeed dhuntii hadilmeey waxa meesha hadilmeey ka baxa ee ka hadilmeey muxuu ahaa industrialization haday noqoto iyo hadilmeey noqotaba arimo hadilmeey muxuu ahaa beeraha ku shaqulaba ama macaadin ha noqoto ama petrol ha noqoto ama gaas ha noqoto meesha laga saari karaana waa dhul Soomaaliyeed uu weeyaan khaasatan badacas oo ay hadilmeey muxuu ahaa si weyn hadilmeey muxuu ahaa Soomaaliland hadilmeey ugu tirsan tahay siyaas awadeed ani waxa ila tahay wax ka bedelka cilaaqaadkii murugsanaa iyo xuduudda isufurista hadilmeey muxuu ahaa la soo dhigo hab federaal oo kala shaqeeya dadka aad uga faa'iideysanaya waa dadka Soomaalida guud ahaan khaasatan dadka Soomaalila wa Yasir Axmed Yasir Ashka mugbayaha caalamiga Somali News gudaha caasimadda Hargeysa